ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta daahfuray wajiga koowaad ee barnaamijka gurmadka fatahaadda wabiyada Juba iyo Shabeelle. Xubnaha guddigan ayaa isugu jira wasiiro, xildhibaano, culimaudiin iyo ururada haweenka ayaa maanta kulankoodii ugu horeeyay waxa ay diiradda ku saareen sameynta guddiga dhexdooda ah. Ra'iisul wasaaraha ku xigeenka dalka ayaa sheegay maalinta Khamiista ah in ay sameyn doonaan gurmadkoodii ugu horeeyay. Waxa maanta aanu yeelanay shirkeygii ugu horeeyay guddida qaran ee gurmadka fatahaadaha oo aad arkaysaan culimada Soomaaliyeed, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada, golaha shacabka, bulshada rayidka, ururada haweenka, dhammaan aanu ka koobnayn oo risaaruhu ka dhawaaqay 23 qof ka kooban. Wax kale aanu sameynay guddi farsamo hoosaad nala sii shaqayn doonta oo arrimaha logistics iyo nagala shaqayn doona. Guddideedu kulankii u horeeyay oo aanu isugu dhannahay maanta ayaanu yeelanay, waxaanuna ka hadalnay sidii shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku tabaaleysan kuna waxyeeloobay fatahaadaha aan ugu gurman lahayn Webiga Shabeelle iyo Beledweyne ugu horeyso iyo Jubbooyinka oo iyaga qudhooda ay meelo fatahaada ka dhaceen. Waxaanu isugu nimid wixii tamar iyo ilaa hadda hayno in aanu ka wada hadalno dabadeedna sidii loo bilaabi lahaa gurmad degdeg ah aanu u bilaabi lahayn. Guddi hoosaado ayaanu isu jabinay guddida arrimaha maaliyadda dabagelaysa, wacyigelinta logistikada iyo maaragtay maaraynta iyo xog ururinta waxyaabihii siday u dhaceen in la ururiyo xogta iyadoo lagu tashanayo dabadeedna hadba meesha u daran iyo sida guud ahaan wixii la helo loogu qaybin doono in la bilaabo akoonaanu samaynay lagu soo ridayo wixii deeq ah ee la bixinayo. Waxaanu u qeyladhaan u diraynaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed guda iyo dibadba inay ka qayb qaataan gurmadka, haddii ay dhaqaale bixinayaan, haddii raashin bixinayaan, haddii ay dhar ama wixii kaloo ay karaan bixinayaan. Akoonyada waanu idiin soo bandhigi doonaa isla maantaba oo dhammaan shirkadaha aynu leenahay ah. Waxaa kaloonu soo bandhigi doonaa wacyigelinta barnaamijka, wacyigelinta culimada iyo baaq ay dirayaan dhammaantood. Si fiican buu shuruuntii shirkaas noogu dhacay. Waxaanu ku tiri jirnaa ugu horeyn ilaa berri la caawo inaanu ka shaqayno wixii aanu isu geyn karnay aanu hayno. Dabadeedna Khamiista baanu aanba baxno wixii la gaadhsiin karayo ugu horeyn inaanu gaadhsiino. Meel fiican baa runtii ra'yiga iyo aarada aanu isu geynay aanu gaadhsiinay. Dowladdu si xoog leh ayay uga qayb qaadan doontaa. Waxaa ogtiin madaxweynuhu inuu shalay tagay. Waxaanu ku tala jirnaa shicib, xukuumad, golaha wasiirada, golaha shacabka Soomaaliyeed oo baaq u diri doono iyo dhammaan xukuumadda inaanu si wada jir ah uga wada qayb qaadano. Qof waliba wuxuu karayo. Markii culimada aanu la tashanay arrinta mushaharka iyo qofku wuxuu bixin karayaa shaqsiga ku xidhan tahay, marka maanaan odhan boqolkiiba intaa ama ha la gooyo. Waanu se u soo bandhigaynaa shaqaalaha golaha wasiirada, golaha shacabka, bulshooyinka Soomaaliyeed, ganacsatada, qurba joogta iyo dhammaanteed inaynu gurmadka ka wada qayb qaadano. Hore waataynu u samaynay mid kan lamida oo ahaa gurmadkii abaaraha 2 iyo gurmadkii 14-kii musiibadii Oktoobar dhacday, oo shacabweyne ahaan iyo Soomaali ahaan iyo muwaadin ahaan iyo dowlad iyo shicibba aynu si weyn uga qayb qaadanay. Waxaanu mar walba ku faanaynaa culimada Soomaaliyeed, nabadda jecel, diintii noo haysa, dariiqa toosan iyo wacyigelinta iyo iskaalmaysiga iyo isu gargaaridda ifi aakhiraba waraaga ay leedahay inala berber taagan. Waxaan ku faanaynaa gabdhaha Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah oo iyaguna mar walba inala berber taagan. Marka waaye aragnimooyinkii hore runtii aynu dhaxalnay gurmadkii abaarihii ba'naa, kaalintii aynu ka qaadanay gurmadkii musiibadii 14-kii Oktoobar, kaalintii aynu ka qaadanay shicib iyo dowladba sidaan gacmaha isu qabsanay, tiiteedii baynu maanta rabnaa Ilaahay idimkiisa inagoo isberber taagan inaynu gacmaha isqabanno, aynu wada shaqayno, aynu u gurmanno shacabka Soomaaliyeed tabaaleysan, kana hortagno wixii xanuun ah ee ka dhalan kara inaanay dhicin. Inagoo isku tashanayna hawshaas sida ugu dhaqso ayaanu maanta u bilownay, dhaqsana waa u gaadhi doonaa Ilaahay idimkiisa. Yaasin Cabdiqaadir Cumar, Kalsin TV, Muqdisho.